مناسبت سهر سرالو سواغا سميو حللك اي كلك لوريقيان مسوليين تي هوري وزارة دوح برشادا يو مسوليين تي عصوب اردوان مدحوينها سومالي لانوسو مقعابي ايا مانتك دعدي حرون تي وزارة دوح برشادا وحانا مدى شاسيكا سو قيب قلي بضيب شقالة وينها وزارة دوح برشادا معلمين تدوكسيادا يا مامولاياشا وكاترسن بحدا وزارة دوح برشادا يها يدها كلا اي محلق يكو عالميقاه اي لشقية وزارة دوح برشادا سومالي لان وقهري وحال كاسي كهادلي اغازمي هي قود اي هوري اي وزارة دوح برشادا اسقو كشي كي مرحلة دي كلا دوانا اي وزارة دو سو مرتاي اي وقتكي كومنا وچوغي وحقبت كيسي اي لما قلوب بانورون مردوه غيسا وعن هالك النجوم هذا علمي يا مدحونها سومالي لان مصبيح عبدي بركي هوري مدعابي اسمها جود سارة حبر الشرع هذا ما يقرتي ان عن كوميشكا تعيين تسارة عن حبيكا نغضو وسابة دا انت عن شوقي كلي اقوم كروسي بري احد بري لحظة حبر الشرع سومالي لان يبقى هي الدكسية ولا بحب ضم بعد كورسي حضنا كميشة تعليم تسليم تبيو وعن رجيمية قبتي إيد النعيد إيه تعليم تسليم إيه اللي يبنا كده ما يسترتو سيدوك لو حالك سكة هالليم ما ملا حفيز كي تحانات كقرنك داود أحمد فارح ما بلجي بلدنا كنت رغم اللي يرغب في الآن هو اسمه اللي agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar ayaa halkaasna ka hadlay oo hore u soo maray wasaaradda waxbarashada isagoo ugu hambalyeeyay masuuliyiintii hore iyo agaasimihii hore waxbarashada halkii ay soo gaarsiiyeen wasaaradda wasaaradda waxbarashada kan uu aan la sheekeynin in kuna qoray san oo wasaaradda ka shaqeeyay iyo hawshiisu iyo baahidu dadka ilaa Allah subhanahu wa ta'ala uu u diyaarsaday inuu aan nabad wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda ayaa isla halkaasi ka hadlay isagoo ka sheekeyay wasaaradda waxbarashada iyo kaalinta ay ugu jirto qaranka laakiin dalalka sub-saharan Afrika ka hooseeya sida ay noo kale maaliyadda dadka xiseeyaan taasina farqi weyn ma sababaya marka haddii laga hadlayo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho wasaaradaha saameyn ku leh wasiirka hore wasaaradda waxbarashada professor yasiin ayaa ka shikii waxqabadkii koobnaa ee muddadii uu joogay wasaaradda u qabsomay isagoo soo dhaweeyay masuuliyiinta cusub uu ka kowyahay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada waxa kale oo jira in sida markii hore loo sheegay qadafay education sector strategic plan ki oo 2017-2021 oo shan taas sanado strategy waxbarasho yaani ku socod lahayd yana inaan soo eegin la dhigay oo yana shirkadeed la soo xiray waxa la qabtay shaqooyin afraad ee jaamacadaha dalka ayaa shaqada la qabtay hawl badan oo kale ayay waxbarashadu qabatay mas'uulka GPG-ga oo awl mashruuca kan weyn ee dadajinta waxbarashada ugu dambeyntii waxa halka isla ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada isagoo sii sabootiyay mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda waxbarashada waxaana halkaas xilalkii kula kala wareegay wasiirkii hore wasiir ku xigeenkii hore iyo agaasimihii hore waxaana xilalkii ay ku wareejiyeen agaasimaha cusub iyo wasiir ku xigeenkii wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay jaamacada ka soo bixi doonta kulan isbeddel baan islaahay waxa kale oo mahadnaqaya wasiirka wasiir yasiin wasiirka arrimaha dibadda ee amniga ah waxa aan qabtay intii halkan aan leeyahay iyo oo iga dhaadhiciyay oo intii uu ka dhigay in ka badanba uu u wareejiyay aqoonta deegaanka halkan ay leedahay waa Cabdiraxmaan Jumbo Samnews TV Hargeysa.